dadka shalayga waa in la weynayay raajimay intii ay saaraa oo naxariisto sabab iyo nala ka sii weeradii iyo qalaabadii iyo caruurii qaranka Soomaaliya ee dibadda ka dhigtaa ee xilal su'aalkaas ku geeriyay oo maanta miisaan iyo shaqada weerka ee hadii la ku qiimeyn lahaa maanta waxay ahayd maantii dadkaasi dhaawaciida la booqan lahaa dadkaas hadii ay ku leexagaas geeriyooday oo maasimiintaara laaasi lahaa aas karan ayaa loogu sameeyey magaalada Dalkacyo dhinaca waqooyi oo Puntland waxaa la geeyey gudoomiyaha Kubey si wada jira oo labada dowladooda ayaa looga qayb galay wasiirka badan oo dhinaca galmudugga oo sidii wasiirka amniga iyo wasiirka reer gudaha iyo wasiirka kale ayaa tegey oo kala qayb galay galmudugga dalka kan kale waxqabadaha dhinaca kale ee galmudug waxaa lagu aasay toban ayaa lagu aasay waxaa ka qayb galay dhammaanba maamulka galmudug iyo maamulka Puntland dagaalka labada dhinacba haday noqdeen gobolatooyaasha iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan madaxda kala duwan wasiirada federaalka oo badan ayaa tegey ra-iisul wasaaraha jooga madaxda galmudug ee tegey dadka kale wasiirka amniga ee Puntland iyo wasiirka kale oo la socda ayaa ayaguna joogay si guud oo loo kala harin oo mideysan ayaa dadka reer galmudug iyo dadka reer Puntland iyo madaxdooduba ay uga qayb galeen wasiirada federaalka oo dhextaal ahayd waqti ay xabar ka yimid baa jiray taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya ogaa iyo taliyaha booliska wasiirada kabadeed ee federaalka arrimahaas marka la isku soo xooriyo waxaa loo aasay had maamuusa oo baartay qaranimaha waa garta marka dhaawacyadiiba iyadana madaxa waa la booqday waayo midda dhaawacyada wasiir waa usoo laaban doonaa waxaad iga waranta waa imisa askarta iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee qarxi shalay ku geeriyooda oo maanta aad aasteen waxaanu aasbay dhinka gudoomiyaha marka lagu daro waxaanu aasbay ilaa 12 kale waa gartay imisa askar ahayd oo saraakiil ay ku jireen dadka ciidanka ahaayeen saraakiishu rag iyo rag lagii sheegay ciidanka kale waxa ay ciidanka qaybaha ka doora raasatan nimanka u ahaa madaxda waardiyaasha waa gartay waxaad noo sheegtaa wasiir dadkuna weli aysan hayn xogta rasmiga marka laga tago askarta hadda iyo saraakiishooda ee geeriyooday aad noo sheegtay inay ahaayeen 12 marka lagu daro duqii hore ee magaalada Galkacyo dhanka Puntland Tumey dhinaca kale shacabka iyagu maxaa dhimashii dhaawac oo aad ka ogtihiin runtii meesha wax ka dhaceen dadka shacabiga meesha waxay weel ciidanku aad dhaawac ka jireen oo soo ka wateen marka dadku dadka soo aaday xafladdu badnaanta waxay ku sugnaayeen maxaa ku dhacdaa garab ku dhahaysa dadka kale oo soo baxayna beelaha ku baya xaafadaha dowladda dhow meesha waxaa ku dhaceen marka guryo ku dhow iyo dad banaan ka taagtaaynay dhalinyaro iyo yaro beelaha ordisi sirifa iyo waxyaad gaareen oo maaragtay iyagana sidii arrimaha ka lugu qabtay kooxaha dadku iyo qaaceen oo markaas maaragtay ay xaqiiqadii ugu dhaweysay laakiin khasaaraha dadka shacabiga ay leeyihiin waa gartay dhaawacyada baad ii sheegtay inaad maanta booqateen wafdiga dowladda halkaa jooga iyo galmudugba dhaawacyadu iyagu waa imisa meeqaas maanta booqateen waa inuu dhawaa la booqday dhaawacyadu waxa uu afar nin baa uu islaa iyagana si degdeg ah lagu qaaday kuwa kale inay bogsadaan darajada faraha lagu qaaday waa imisa tirada waa inta kale weyaan waa ilaa 8 waa gartay maxaad faahfaahin naga sii kartaa wasiir inta aad ka ogta xog ahaan waxa qaraxa sababay ama qofka isqarxiyay nuuc uu ahaa maxaa xog ilaa iyo hadda laamaha amniga ay ka helen dhanka warfaafinta way wataan baartaalkoodii ilaa ay soo gulaaradaanna oo day sal ogaadaanna waxa weeyaan kaliya waxay joogtaa in wixii qarax uu ahaa qof isa soo midaabay oo qaran ku xoon yahay
lagana yaqaan magaalada waxa dadka iyo saar magaalada saar ku ganacsada abeeyada iyo xadgaba laakiin inta ka dambeysa iyo meesha laga soo abaabulay iyo qaabku sida uu yahay iyo xiriirka dadka walaalaha iyo wixii waxa la qaba qaabiyay waa gartay wasiir hadda hadalkaad sheegaysa waxaa ku jiray in qofka isqarxiyo u ahaa qof waxyaabaha dadka danta yara ka ganacsadaan ku ganacsanaya gaar ahaan caday baad sheegtay xogtaad yaad ka hesheen waa gartay markii inta baaritaan lagu sameeyay maxaa xigay wax kale aad heshaan taas waxa weeye ciidamada amniga xog kale inuu soo gudbiyo way wasiir waxa la isweydiinayaa magaalada Gaalkacyo waa magaalo weyn waqtigaana waxaa ku wajahnaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha galmudug oo wafdiga ra-iisul wasaaraha qayb ka ahaa ama wax ka daadihinayay magaalo ra-iisul wasaarihii qaranka iyo madaxdii dowladdu ay ku wajahan yihiin oo intaasoo dada la isugu soo bixiyey sidee loo sugu waayay amnigooda sideese ku dhacday in qof isu soo xir walxaha qaraxa uu u gudbo meel ka mid a meelaha khatarta oo ay ku sugayeen dadka muhiimka u ah dowladda gaar ahaan saraakiisha iyo gooriyoote waxaan isleeyahay waxaa u jeedaa sidee baas qofkaasi u meesha ku yimid laakiin sidee loo sugwaayay maana waxa weye waa sidee sidaas hadu ammaanku waa sugnaan waa la sugayaa sugnaanta ammaanka marka laga hadlayo waxa weeyaan amniga qof naftiisa xalligaaya oo isa soo xiray oo aan wax calaamado lagu garanayo la arag taxadas aad ciidamada u sameeyeen ayuu iyaga soo dhaafi waay garoonka siyaasiyiintii ka buuxday dadkii kobanaanta kul gaalayay ka buuxa halkaas inay kusoo gudbaan waxaa isku dhigay waxa weeye waa ciidanka iyo security amniga oo aad baatii hadba dhinac ka daadocayn dadkuna waa fara badnaa ayay haddii la kulugyahay ayaa shilkaas midabaanta ula kulmay baabuur maahayn ciidamo soo weerar maahayn marka shilka isbaanaanta qofkuna aan is leeyahay waa wax wasiir falagle mas-uuliyad baad idinka saaran sugitaanka amniga haddii aad tihiin galmudug dad baad isugu soo bixiseen Gaalkacyo gudaha si ay usoo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha haddii uusan maamulka iyo ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaba aysan sugi karin amniga dadka shacabka maxaa la isugu soo bixiyey oo aad u tiraahdeen madaxda soo dhaweeya wallaahi dadkii aan isu soo bixinay iyo garoonka aan geeday intuba waa dad qabaan dadkii isku soo bixiyo madaxda ciidamada saraakiishka ay ka mid ahayeen oo marka horeba ku talagalay inay dadka difaacaan gacanay dalka iyo dadka ku difaaca gacanaya madaxda iyo ay kusoo dhaweeyaan weeyaan waxa wax gaareen dadka shacabiga aan isu soo bixinay waa nabdooyin ciidamada ku badan ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso applicationka oo isticmaala adeega IBS Mobile Banking.